wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo khayraadka ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Saliban Yuusuf Cali Koore ayaa isaguna waxa uu ka hadlay qiimaha ay leedahay munaasabadda 26-ka Juun waqtigii curiyadda laga qaatay mustacmaradii Ingiriiska waxaana uu wasiirku yiri salaatu wasalaamu calaa ashrafil mursaliin sayidina nabiyuna maxamed calayhi salaatu wasalaam runtii maalinta 26-ka Juun ummadda reer Soomaaliland ay xornimadeedii kala soo noqotay gumaystihii Ingiriiska waxay ku suntan tahay xusuus ballaaran oo qof kasta oo muwaadina oo reer Soomaaliland uu dareemi karo dowlad ay haysato ama dad dowlad gumaysanaya ay xukunto iyo sida ay xornimadoodii u soo heleen dareenka maalinta dhacayay qof kasta oo muwaadina oo reer Soomaaliland oo kabacdi dhashay anigu runtii raggii 5 sannadood kabacdi dhashay baan ahaa laakiin waxaan ku soo gaaray farxaddii sharaftii dadkii markaa wax ahaa wixii ay runtii dareemayeen waxaana isleeyahay dareenka aan dareemayo ka iga dambeeyaana uu dareemi doonaa maadaama ummadda reer Soomaalina ay tahay maalin u gaara maalinta 26-ka Juun waxay noo tahay farxad inaan maanta halkan uga soo jeediyo in ummadda reer Soomaaliland qof kasta uu dareemo farxad ayna gartaan in maanta oo kale ay tahay maalintoodii aana u arki karo in qof kastana lagu ababiyo loona sheego inay noqoto maalin farxad iyo ciid inoo ah ayaan ummadda reer Soomaaliland dhammaanteed u soo jeedinayaa waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida 26-ka Juun waa maalin ay gaar u leedahay ummadda reer Soomaaliland waxaan arkay dad badan oo reer koonfureeda ma oran karo maxaad ugu ciidaysaan laakiin maalintani taariikh ahaan waxay ku suntan tahay dhulkii la oran jiray Somaliland Protectorate ayay ku suntan tahay iyaga ayaana maalinta ka qaatay gumaystihii Ingiriiska ahaa ee ilaa 1884 ilaa 1960 xukumayay dhulka lagu magacaabi jiray Somaliland Protectorate haddana ah dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland marka muwaadiniinta reer Soomaaliland waxa leeyahay ku ciida ciid wanaagsan waxaan kaloo leeyahay sareeyo munusqaamow an siduu yahay eege ka nasiib ka nasaar cabdulaahi suldaan tibacad aad iyo aad iyo aad baan ummadda aniguna u faraxsanahay in gumaysiga maalinta reeryadiisii laska tuuray maantana waxaan leeyahay rag badan iyo dad badan iyo ummad badan waxaanan ilaawi karin ayaa u soo halgantay in maalinta ay noqoto maalin layska tuuro reeryadii gumaysta dhammaan wax alle wixii ku shahiiday ee ku dhintay xornimada aynu dadku qaatay dhammaan wixii kasoo hawlgalay iyo dhammaan qof kasta oo qaybtiisa ka qaatay xornimadii 6-dankii aynu qaadanay waxaan leeyahay ilaahay jasaa'iga ha idin siiyo axsanaad kale ha idinku badiyo ilaahay ha idin naxariisto wixii dhintay waxa noola ilaahay caafimaad taamaasi asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad baad umahadsan tahay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo khayraadka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland Saliban Yuusuf Cali Koore munaasabadda 26-ka Juun.